bismillaahi raxmaani iraxiim soo dhawaada saaxib yaal ku soo dhawaada macluumaad muhiim ah waa qayb kale oo ka mid a barnaamijyada aynu kaga hadalno guud ahaan caalamka gaar ahaan waxaa ka soconaya magaalada khaza maalintii konton iyo sagaalaad maxaa kaza ka dhacay waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan abuu cubayd oo ugu dambayn soo hadlay kuna dhawaaqay tirada gaadiidka ay burburyeen kii saaci lasoo dhaafay sirdoonka turkiga oo digniin adag siiyay sirdoonkii israaeil kaa oo sidaan xalay idinla wadaagnay ku dhawaaqay inay madaxda xamaas ay ku ugaarsan doonaan dalalka turkiga lubnaan qatar iyo marinka khaza iyo dhinaca daanta galbeed jawaabta adag ee kasoo baxday sirdoonka turkiga oo warbaahinta israail iyo warbaahinta turkiga ay baahinayaan ayaan kula wadaagi doonaa waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa arinta halista ah ee caalamka oo idil uu ka badbaaday toddobadii oktoobar maxay degaalyahanada xamaas ay sameeyeen gantaalada

وحكلوا أن أيجي دونا ورجيسة المرايك إن كأشاع إن يا إسرائيل وقت حاضر كان ديار أطع وذا هذا لإن أيجي شو محاس بدلي سداء أي وحوس سعودان الجزيرة مقالة صوب النقطي كده بهذا الك كصوب بحيث تلس كعيدا ماذا حركة إسرائيل أو أي شيء ما مسدين جوبا هوب أي كقرين يندقال لي هنا حماس أيان كل وذا أيجي دونا وما حي فرها كليا أي عيدا ماذا إسرائيل أي هيستان سي أي أوجو أدوميان أما أي أوجيران عذاري سي يحيى سينوار wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ka mid noqon saaxiibbadeenna aad baad umahadsan tahay sirdoonka turkiga waxay soo saareen farriin digniin ah oo ku wajahnayd israa'il waxay ka jawaabeen hadalkii aan xalay idinla wadaagay ee ka soo baxay hay-adda sirdoonka israail ee shiimbed la yidhaahdo oo shaacisay inay madaxda xamaas ku bartilmaamaysan doonaan dalalka turkiga qatar iyo lubnaan daanta galbeed iyo marinka khaza وكالات دورار كا اي او صوحي غاني سحوب ناكا ترسن سردون كدولة دا توركي ايه باهي ان دجنين اذا اذا سردون اسرائيل وحان اللي يري عقبات كستا او كا دالان اي سو ان اد حماس كبرت بارت المامي ستان فلسطين او تركيا او كجرو اذين كا ايه عقبات داس يعني مسؤولية داس اذين كا ايا دونه دونا سو باهنت إسرائيل أيا باهسي إن سردون كا تركيغا هيدا سردون waxaana lagu yidri madaxda falastiiniyiinta kuma beegsan karaysaan gudaha dalka turkiga waxaynu ognahay dagaalka dhanka sirdoonka ee u dhexeeya turkiga iyo israael iyadoo xubno badan oo sirdoonkii israail la sheegay inay la shaqeynayaan lagu qabtay gudaha dalka turkiga jawaabta ama hadalkii oo kooban waa intaa aynu eegno marka todobadii octoobar wargeyska new york times la yihahdo ee kasoo baxay dalka maraykanka waxa uu shaaciyey in tobadii octobar halis weyn a gashayguudahaandoonia gaar ahaan gobolka bariga dhexe waxauuyii baaritaan anuusameynao wargeskaneyok times usameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in qaar ka mid a gantaaladii a guutada ciisedin aaam ee garabka miltar ee xamaas ay ku weerareen gudaharta octoobar in ay ku dhaceen saldhiga militariga isral gaar ahaan saldhig ay yaaleen gantaalada madaxyada nwcleer haddaba madaxyada hubka neucleer-ka waxaa la sheegay marka qaar ka mid a gantaaladaas ina halkaa ay ku dhaceen oo haddii gantaaladan ay ku dhici lahaayeen madaxyada neucleerk halka ay yaalaan xaladu way ka duwanaan lahayd sida hadda dagaalka uu yahay oo halis weyn waxaa geli lahaa wadamada bariga dhexe sida wargeyska new york times uu baahinayo guud ahaan caalamkana khatar weyn ayay arintan ku noqon lahayd

جرجار كا أمدا وين تا دنكا مسكحلا دا ما دام حنونا مسكحلا دا يكون لعين قار كا ميدا أسكرتا تاني بلو جيدا قالكا أو تو دبا أكتوبر إلى الله بكون أي جاريان هديبا أنا لقيت جي تلفشن كالجزيرة أو إسرائيل مسولين كاتر صوحي كان أي, أي سيدا باهي ما هنقول كا أوسوقاتي وحن أوسوقاتي مركا لا إيجا مانتا وقوي غزا وحكا داعي حالا دو آه بي وات إسرائيل وحي مرار بدن شيكتي إني يسوق بجابيين دا قالكا أو شيكا دا إسكور لكن وحا موقن يسا وحو الباهاد دا إناي بلو يهين أو ماانتا داقال كي أغوات كا سرايا القدس إن غوتا اللي ليرا دو إيه غرب كا إسلاميك جهاد وحا إي هالكا سي كولا غالين عيدن كا إسرائيل وحا كي أغو بدنا تان إي مركي داقال كا ديبو أو بلو دي ماالين تي جمعها سيدو كلا ماانتا مقالا دا قانيوني سي أدق أيا لو دو قيي أو ديار دا داقال كا إسرائيل هالكا سغن تالا بدن أيا لدعين مروالبا أو حالد دا إي آد أكولو لا تان أغو يران مركلة إيجوك ده إسرائيل حالاً دوقة بيوادتها ونتنياهو معارض بذن أيوه وجهها. أذكرتيهرا تلياشي هرا هيأدا سردون اسرائيل قبر هذه هرا أصول شقيه إيه الجبك أهدم مانتود وحيكوا قي لنيان سذاني حل مقهن. نتنياهو وإنه جوجيا دجالك. سببتوا أه ود وين أو كون حماس أيوه هذة أبو ريا دتك شعبك إيه إسرائيلي أنت. أبو عبيد وصوهد لي محير مانتها. أفاين كجوتاد عيسدين القسم. أبو عبيدة <applause> أيا ورباهين تلاها لي وحا أفري لباطن كي ساعي اللي صور دافي وحان بربرو نيس ديد إي لباطن كمي دا قاديد إسرائيل كي دي مركي تغال أدق <applause> للاقل <applause> عيدة مدى إسرائيل او آغاك كلا دوان لغو ويراري قدها مارين قزة أفري لباطن كي ساعي اللي صور كاس أيا نو بربرو ني ورسا حافظيد كي وحاكالو ان تاسو ان ما بدن اي كو هلين ميل له أه او اي كدلين بدن حبناها إسرائيل سراكيل بدن اي كو ala wararka qaar ay sheegayaan in saraakiil kusugnaa marinka az gaar ahaana dhinaca koonfureed iyaga oo shirsan gantaalo lagu garaacay abu cubayda waxaa kaloo uu baahiyey in ay burburiyeen iyagoo adeegsanaya gantaalada nooca clber loo yaaano aadka u sareeya iyo noocyada kala duwan gantaalada garbaha laga tuur oo dagaalyanaaahaystan in lagu bartilmamasaay magaalooyin dhowr a oo gudaha israel ku yaala saddexdii barnaamija ugu dambeysayna mar walba waxaan idin kula wadaagaya hadba magaalada la duqeeyey oo ay mas-uuliyada duqeynta sheegteen dagaalyahanada xamaas maanta gantaaladii ugu badnaa ayaa dhinaca magaalooyinka lagu tuuray waana qaarkood ita ku dceenaag garacmaraafayenka xamaas waayaaari ayburburiayee lasoo dhaafay adeega internet-ka iyo wada hadalka dhanka telefoonka ayaa gebi ahaanba ka maqan magaalada khanyonis ama xaafadda khanyonis gantaallo badan ayaa halkaasi lagu garaacaya dhinaca koonfureed weliba xaaladu caawa aad bay u adag tahay wargeyskada axios la yihaahdo oo kasoo baxa dalka maraykanka waxa isaga oo khubaro dhanka milatariga soo xiganaya uu yiri israaiil waxay aad u danaynaysaa wada hadal kale oo la doonayo in la ysku dhaafsado maxaabiista xalka bilowgii wadahadallada ay ka baxeen israael xamaasna ay ku dhawaaqeen inaanay wadahadal dambe isugu imaan doonin iyaga iyo israil ilaa dagaalka la soo gabagabeeyo wargeysku waxaa kaloo uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in xukuumadda washington laga doonayo taageero kale si loo sii ballaariyo dagaalka ka soconaya xaafadda kanyunes wargeyska the asios ayaa arintan baahiyey isagoo soo xiganaya mas-uuliin katirsan maraykanka iyo israail oo waxa uu yidri washington waxaa la weydiistay taageero dheeraada si isral dagaalka dhanka dhulka ah ee koonfurta ay usii balaariso iyadana wa waxa la weydiiyeyiral inay ogolaato in shidaalka uu galo marinka kaza oo maalintii loo ogolaado ilaa oo gaadiidkahidaalka waa la geliyo gudaha marinka kaz maadaama dadku ay u baahan yihiin akiin waxaalagu waramayaa inay kasoo horjeesatay dalabyada kala duwan ee dhinaca maraykanka kayimid waxaa soo baxaya marka maclumaadka kusaabsankhilaaf adag inuuudhexeeyo jo biden iyo netanyahu وحنا اللي يرلا بضوضو يسكو كعسيهين سوبتا ان تانياه وحو دونا يا فشل كدقال كدشة ووصاريا مدحوين جو بايدن او او يلاهدو نما او صان عاوين ان دها ايونا نغا ايكتاي جو بايدن وحو دونا يا دقال كإن لسو قبقى بيو فشل كو إذلنا دوشا لو ساريا نتنياهو سوبتا أولا له دورة شادة أيو غلا يا دور بعضات بدن أيو وينا يا جو بايدن إيادو دورة شادة بيان لغلين أو إنك بدن لح قبل أو مسلمين إيدا جينين وحاوا لغو دواقي إن مسلمين تحل كاسي كونو الأيسان وعودين دونين جو بايدن سيدو كالي إسرائيل عدد سوين أيام سارن رئيس الوزارة بن يمي نتنياهو او معارض كوحي دلبان ايا يير لابد او اهو قاميها معارض كاه إسرائيل وحو كورنا واقين نتنياهو انو اسعزيلو ما دام او وايي كالسوني دا بوحدا اي امني او كو ابوري كاريو فرصديه او اذن لو اسكاق ساريي وحي كدن بيه توضابا دي اكتوبر وحالا يري وقتيجي بن يامي نتانياه قرغي سدبو اغو لابان لها اللان ماالين والباحالات دوائي كسي درسا. (مناجر قف كلا (القادة) كلا يقول ذا (القادة) ايو يري ير لابد وراك أصاية وقت حاضر كان وقوة وين كودا عالم كا وحياه بها كاسو غزة وراك أنك كلا ينكولو وداه إن شاء الله نبدللو